muuqaalkan xiga waxaa ku qaadan doonaa qodobka lixaad ee design principle oo ah repetition waa in la soo celceliyaa elementska iyadoo loo marayo designka. haddaba ma ahan in si qaldan repetition loo sameeyo. designka wanaagsan waxa uu ka imaadaa practice iyadoo la soo celcelinayo qaar ka mida designka iyadoo loo marayo qaab ka mida shaqada. repetition waxa uu isticmaalnaa inaan ku sameyno wax unity ama midow ama unity wax muujinayo. ujeedka ugu dambeeya ee design waliba loo sameeyaa waa in uu noqdo mid cajiib ah oo la jeclaysto. haddii designka uu gaaro hadafkan, waxa uu dhammaystiray ujeedkii laga rabay in lagu wada xiriiro ama in uu gudbiyo fariinta la rabay. ka hel ama ha ka helin repetitionka waa wax cajiib ah. tusaalaha ugu wanaagsan ee repetitionka waa brandiga ama loogada ama sumadda oo ganacsigaas leeyahay. waxay noqon kartaa habab badan oo sida color oo la isticmaalo, typeface in la isticmaalo, shapes ama pattern in la isticmaalo, alignment in la isticmaalo, photography style in la isticmaalo iyo kuwo kale badan. midaan kuma timaado allow sahal waa in si taxadar ah loo design gareeyaa wax muuqan karo oo la xasuusan karo. waa muhiim in ganacsi walba uu lahaado sumad wanaagsan oo hal abuur leh ayna noqotaa mid la xasuusan karo. waxaa la mid ah marka isticmaaleyno repetition oo aan ku isticmaali karnaa leafletka, brochureska iyo qaybo kale oo ka mid ah designka caadiga ah. waxaa u isticmaali karnaa qaab dhismeed wanaagsan in loo sameeyo si loo xasuusto. tusaalaha xiga waa magazineska kale. dunida meel walba oo aad aragto magazineska waxay isticmaalaan style gooni ah oo ka duwan waraaqaha caadiga ah ee la iska qoro. marka waxaa dhihi karnaa repetition wuxuu muhiim u yahay designkaaga markaa isticmaalaysid. oo tusaale markaa isticmaalaysid sidoo kale alignmentigo kale, qoraalka qayb oo markaa soo celcelinaysid, tusaale pattern oo kale ha noqdo. tusaale designkaaga markii package ama wax noocaas sameynaysid qayb theme kamida inaad soo celcelisid oo kale iyo qaybo kale oo kamida. marka theoryga ilaa hadda ku jirnaa. marka cashirkeena waa gabagabo. dhawaan insha Allah waxaa bilaabi doonaa practicada. marka cashirkeena xaggan uu nagu egyahay. waa mahadsantihiin. waa inoo cashirka xiga.